waada maanta waxa way waa maalin kale waaye ee fiidiyowgan waa maanta wuu ku dugan yahay fiidiyowyaasha kale ee maanta waxa waaye waxaan la soo galay ee guuris meeshii anaka aad degneen aan la soo gashay macnaa in macnaa ka guuray nool dhahay magacaygii saddexaad ah Anwar Xasan Saalax Anwar Xasan Saalax ugu qoran walaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qeyrkeeda qaaliga waa idin salaamay caawa ma jirta farxad caawa habeen murug iyo ciil iyo weliba tiraanya aad u weyn runtii saaxiibkayga idriska ii taabo labada maalin waa iga maqnaa labada maalin waa iga maqnaa marxalad aad u adag ayay noloshiisa soo wajahday runtii tan markii qofka ay ku dhacdo uu arko oo keliya ayuu dareemi karaa inay faa'iido leedahay inay khasaaro leedahay inay xanuun leedahay inaysan xanuun lahayn qofka markaas waqti xalkaas ku sugan ayaa fahmi karo marka hore idris soo dhowo maasha allah ku dhowa baabji youtube way ismuu geeni maxaa ku qabsaday labadan beri labadan berini horta waxa uu kaaga maqnaay waa anaka dhinacaas oo waxaa ku jirnaa dadkaas oo degan buushleydaas oo tabeelaha si fiican marka adiga buushishkan waxa waay waa haddii ugta haddii kaleba meel oo waxaa noola geeyaa oo duur ah oo geedo badan ku yaalaan geedihii ayaa jafeysaa waxaa leeyahay meeshaan deg meeshii markii geedihii waxaas adiga aad jaftid oo meeshii macnaha waxaa waay oo kala kacdo dukaamin iyo korontooyin iyo kaal arag xaafad naqdo markaas kadib baa meesha lagu leeyahay macnaha meeshii waa u baahnaa iyo guura si fiican marka adiga horta meesha hadda oo degnaay adiga saddex sano oo kale degnaay si fiican marka anaga oo shaqo aadiyo shaqo jiro ah meesha la dhahanayo meeshii marraan dadka macnaha la soo wargeliyey saasay tahayn aniga waxa waay waa ma maqlinbo waa nin macnaha subaxdiiba habeenkiin soo xarooda ahay adiga meeshay ka guura la dhahayn si fiican muddo gaaban ayna qabteen wax adi toban bil oo kale ah saasay ueed markaas adiga maana anoo shaqo aadi waxaa la keenay macnaha cagafcagafaan nool keesto macnaha waa ninkii foqsanaa afoqsada ninkii foqsanayn macnaha bahashaanaa lagu duminaa la dhahay gurigii waa la dumiyey wixii markaas haa ma joogin kadib adiga markii la dumiyey kadibaa macnaha imaaday hataa waa soo duubata youtubeka soo dhigay markaas kadib waa videogii dad waa waa waaye marka meeshiimay waa waaye haa video hadda markii ilmaha aa soo waday intay geysay maxaad u samaysay intay ku degay ilmaha meeshii ilmihii hadda maya kirim aan meesha waxa waa waa kirim gelinan meeshii wax oo alaabtii markaas meeshaa ka qaatay meel kale aa geeyey oo bangale dhahaan si fiican meeshiiyaa geeyey adiga marka adiga wixii oo u dhismaaya u dhisi wixii kalena alaabtiina banaanka iga taalaa macnaa dadka dariskayga dhammaantood ilaa meel buush haddii la fujiyo bacdii waa kaa jeexmaysaa tiirkii waa kaa jabaa wax allaal macnaha waxa waay waa sida askow kugu dhisnaayo ma kugu dhismaayo marka waa bacooyinkii iyo wixii dhan waa nagada jeexmeen tiirirkii waa naga jaban waa aada marka dhismihii qabyo iyo yihiin maraaruura ku joogto aniga sideed caruura ii joogto ilaahay u joogaan meeqa ugu weyn waxaa ugu weyn 12 jir ugu weyn maxaa u yar marka 1 sano mise haa ilmaha macnaha waxaa waa iskana nuug waa si fiican marka hadda xaaladaada meesha ayay maraysaa waayo gurigii waa dhistay aad dhahaysay calashan buushkii ma dhammaystiranyah mise qabyo waay maxaa kaa maqan hadda oo u baahan tahay adiga qabyo waaye macnaha waxa waay awalba macnaha wuxuu ahaay meelaha dhismaha jiingadaha kasoo haran gobol gobolka ah kuwaasaa macnaha adiga ku dhadhisnaay iyo qeybna macnaha qofka hal qol keligiis ma deeqaay labo qol qol oo caruurta iyo qol aniga iyo meel yaroo jiko ah musqul iyo waxyaala saas u ahaan iyo derbi isku soo wareegsan iyo wixii dhanba markaas waxa waay waa burbureenba macal keligii maahan dadkii dhanba haa waayo idris waxaa hadday ii sheegtay markaan kusoo wacay inay dhahday waa soo baxaa bajaajka lacagta usoo tuur sababtoo ah telefoonkayga ma soo qaadan kari wuu dimi rabaa oo dhanka jaajarka inaad ka cabinaysay telefoni hadda ma wato macnaa waxa waa waxay jiraan jaajar ay jiraan waaka warqadooyinkii jaajar aa usoo tagay waa mid deris iyo midka weynku waa qofkii yaqaano aa yaqaano meelaha oo laga jaajaraysa telefoonada oo muddo hore aan kasoo gudubnay marxaladaas ayuu soo marayaa walaalkayga idris hadda meeqaa lagaa qaadanaa marka labadooda labadoodii macnaa meesha waa uul agteena koronto ana igu jirtay ilaa meesha waa kasoo guuray meesha hadda aad degna koronto male biina malahan booyadaa biinoo keenta subaxdii jirgaaminaa banaanka dhiganaysaa waxay imaanaysaa 4 saac oo kale
jirgaamina ku bixin markaas soo qaadanaysa koronto iyo bi ma lahan ogol meesha aad degnaay koronto waa igu jirtay waa adiga marka waa mobile saana u dansiin meesha dadka badanaa waxay isticmaalaan marka solar idris adiga waxa tahay hadda maanta qof caan ah dad badanaa ku taqaano aad ogeyn markii aan caan tahay dadka waxay u maleeyaan wax walba inaad haystay u maleeyaan haddana markay caruur kugu sii xiriiraan oo 8 caruur iyo hooyadooda oo isku nugnuug ah oo lasoo guriga laga soo burburiyey cagacagaf la geliyey meelka la dejiyey biyo fiican ay maanta ku nagaadaan ay ku qubaystaan ma aan lahayn korontana aan lahayn oo mugdi ay tahay oo weliba xaaladan aan ognahay wadanka uu ku sugan yahay wuxuu u baahan yahay qofkaas oo kale kaalmo idris arrintan aniga iima sheegin wallaahi iima sheegin oo billaahi iima sheegin aniga markaan waayey waa wacay walaalkeyga waxaan dhamaantood ku baahnaa muuqaalanka rabaa wallaahi gurigeygan joogaa ilaahay samiciga ma bixiyo gurigeyga oo meedkeygan ila soo sheegaa markaan wacayo wuxuu igu yiri ilmahaygan dusha ku wataa waxaan midmida u qaadooyaa gurigii dhanna waa laiga burburiyey maxaa kugu dhacayaanahay markaasoo ii sheegay xaaladda meesha ka jirta sidoo hadda adinkii idin kugu waramay ayuu iigu waramay marka markuu qof calooshiisa ku kala qaado waxa ku jiro uu ku tuso taas macnaheeda waxay tahay waxaan kaaga baahanahay kaalmo anaga dhamaan wada dareemi karnaa maanta idris kaalmo nooga baahan yahay waa walaalkeena 8 caruur iyo hooyadooda oo meel fadhiyaan haddii hilibkiisa intuu jaro oo u geeyo cunug aanan ka siinin intay ka keenta aaba aanan dhehaynin hadda wuxuu ii sheegay weli waqtigan hadda uu imaaday waa maanta jimco waaye inuu masquul soo qaday haa masquula usoo sameynaya maanta markay daata oo isoo wicisay musqusha bac uu soo wareejiyey iyo bac gaduudan bac musqul taas la ku sameysnaa goda uu soo qaday adiga marka waa bac uu soo wareejiyey jingada lagu sameyna hadii la ka war jingada lacag yar tahay okay jingad oo musqul camal ah iyo jingad oo qol laba qol saddex qol camal lagaaga dhisaayo maadaama ilmihii iyo qaangaar yihiin abarta ay dhex siixan karin iyo aabihii qol iyaga iyo qol adiga iyo musqul camal jingad intaas oo ku bixi hadii la meeqa camal ku bixiso musqusha jingadeeda waxaa waa adiga waa 8 xabo waa ilaa 2 xabo kor lagu dhigo. Halka meeqay joogtaa? Halka xabo waxay joogtaa $4 iyo bar. Meeshaana waxaa ku xiran ugu yaraan 500 kun dad ku dhow. Min $1 haddii idriski ii taabo telefonkiis inta aan soo saari doono aad ku soo tuurtaan. Waxaan hubaa ilaahay gacantiis inuu wax baray tan waxbay tahay. Waa dhisi karaa aniga haddii. Asaan dhisanaya hataa uma baahna fundi kale. Awlaaxi iyo wixii iyo xararki iyo lamiir haddii is gado. Biidnillaahi kariim. Waa dhisi karaa. Ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn. waxaan rajaynaynaa dad muslimiin ah oo muxsiniin ah qalbi wanaagsan naxariis leh ilaahay dartiis wax u baxsanaayo ilmaha saqiirka fiirinaayo aabahooda balwada aanlahayn fiirinaayo hooyada masaakiinta oo washka jirtana wax u qabanaayo in uu jiro oo kuu soo istaagi doono ku dhihi doono walaa lambarkan adiga miya ahaa insha allah berito guri u dhis in lagu dhaho aan ilaahay ka rajaynayaa annaga waxaan aan samaynayna ma hubna wax ka imaan doono saxa ilaahay ii soo qaadan ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay wax fiican uu kaaga soo qaado adigana faatixada umar si biniyo ah ugu ducay qofkii walaal oo ku siiyo bal waxaan hubaa soomaali inta ku nool waa 8 milyan ee ka badan min masdoora hadda telefoonka ku soo tuuraan wallaahi billahi talaa guri ee ka badan ilaahay waxaan ka rajaynayaa saqiiradaas dartooda inaad wax ugu qabataan ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan walaalkeena inaan wada kaalmeyno ana wixii aan awoodo waa kugu taraa walaalkaygiiyo ma fahantay inta dhismahaas aad ku jirto waxaan ku ballan qaadayaa maalin walba goosaartii magaalada aad ka raadin lahayd inaan ani kuu soo tuuro dabkaaga aan kuu shido maashaallah waxaan ka baryaa qof qeer qaban oo inta ilaahay ka soo bixiyo hal mar faatixada aan isugu darno ilaahay waxaa jeceshahay in la siiyo meesha aad kasoo bixiseen bedel qeer qaba alla idin geliyo cibri dheer caafad ciwaan suban allah idin siiyo gafkiina iyo geeradiina ilaahay ma kulmiyo wadan qurbaa ku nooshiin xaaladiis aan ognaa sida ay tahay ilma sabi ayaad leedihiin oo maanta gaalaas aad ugu cabsanaysaan ilaahay gaalada idin kaga xijaabo indhahoodaba ilaahay ma tuso cudurkan iyo waxaan socdaan dhinaca alla idin ka marsiiyo haddii waalidka qofka oo dhinta wax usoo dhiiban doono waalidkiisa oo dhintana waalidkiis allah u gaarsiiyo kitaabkiisa gacanta midig allah ka siiyo qofkii waalidkiisa uu nool yahay cimri dheer caafimaad cibaad suban allah u siiyo maanta walaalkeena kaalmo nooga baahan yahay muuqaalkan haddaan sameeyey haddaana soo gelinayaa sababta aan degdegan ugu soo gelinaa waxay tahay in xaalad adag uu ku jiro saaxiibkeega waad dareemi kartiin telefonkiisa meesha uu yaallo waad dareemi kartiin qofka markuu saan u hadla xaalada uu ku sugan yahay waad dareemi kartiin maanta wax haysto intuu soo baxo kale ilmihiis dejiyo oo alyoomkooda u raadin lahaa alyoomkii la soo qaado 8 caruur oo 12 jir ugu weyn yahay maanta $10 maxay ku taraysaa
waxay ku dareysaa yaraatay ma jirto hal doorar badal lagu maraaci karo hal doorar baray ka qaadayaan markay dadka ka qaadaan ay ku geeynaayaan isgooska soo bay markay ku geeynaayaan hal doorar baro ka raba ku fantin naflay waa meesha wax sameynayo gabadha joogta waxay u baahantahay raashinkay u karisay lacagsi inay ka qaad oo yaraa 4 doorar xagee ugu soo haray hal doorar baawur ku raac 5 doorar 12 cilad iyo hooyada ma lagu biil karaa maanta oo subaxiina karab inuu baawur ka raaco maamaya dantii dhurufta la isku banaco wax sismaan la isku ma jeclaado wax la aanan la isku banaco qofkan wax u qaban karin muqaalkan ha u shirgareeyo ilaa ka saarsi qof kale u sii gaaro qofkii wax u qaban karana ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad u qabatay wax ka badan inuu ilaahay kuu qabto lambarkiisa meeshaana soo saari doonaa communitygana waa kusoo qaban doonaa biinkana waa kusoo qaban doonaa dhowr meelaan soo dhigi doonaa lambarkiisa iyo magaciisa saddexaad magacaaga saddexaad noo sheeg magacaygii saddexaad waa Anwar Xasan Saalax Anwar Xasan Saalax ha ugu qoran walaal haddii aad wax siinayso ilaahay dartiisa ku sii ani wajigay ha ku siinin asiina wajigiisa ha ku siinin ilaahay wajigiisa u baxso sabiyaas guryaha joogo oo waxba aana kala ogeyn caawa mugdiga jiifo iftiin aan u keenno birta waxay ku farxaan aan siino codsiya iga tahay ilaahay dartiisa wax ugu qabta waxaan kusoo gabagabeynay walaalaha soomaaliya meel kastoo joogaan dal iyo dibid waxaa ku codsanayaa waa wixii ay ka ilaahay u dhiib inay macnaha wax igu soo saacidaan oo meeshaas aa ku habaysto biidnillaahi kariim ilaahay ayaan ka sugeynaa insha allah adigana waxaan hubaa qof kuu gargaar inaan la weyi doonin wuu ka soo dhex bixi doonaa mujtamacaan dadka macnaha waxaa waa isku hal macan dadka aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu